madaxweynaha galmudug iyo golihiisa wasiirada ayaa ansixiyay shuruuc muhiim u ah doorashooyinka iyo baarlamaanka maamulkaasi oo loo gudbinayo sharciyadaasi. Kulan xasaasiya oo xalay dhex maray golaha wasiirada maamulka galmudug oo uu shirgi doominayay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariya Qorqor ayaa ka dhacay magaalada Dhuusmareebe caasimada galmudug. Shirkan golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyay laba hindise sharciyeed oo kala ah hindise sharciyeed ka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee galmudug iyo kan guddiga doorashooyinka ee galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel ayaa ka warbixiyay shirkan golaha wasiirada. Taariikhdu ahayd 5-kii bisha Juun waxaa qabsoomay shirka golaha wasiirada dowladda galmudug oo shirka guddoomiyay madaxweynaha dowladda galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Shirka waxaa golaha xukuumadda oo madaxweynuhu hoggaaminayay lasoo hordhigay ama lagu guddoonshay shuruucdii wasaaradda arrimaha gudaha laba sharci oo kala duwan oo wasaaradda arrimaha guduhu ay keentay golaha. Labadaa sharci oo kale ah sharciga hindisa sharciyeedka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dowladda galmudug iyo sharciga guddiga doorashooyinka, sharcigaas oo muddo ka hor loo qaybshay golaha wasiirada, daraasad fiican iyo faham fiican ay ka soo qaateen, maanta la umadlanaa in sharcigaas la horkeeno golaha wasiirada. Waa la horkeenay, waxaana maanta cod loo qaaday labada sharci oo midna uu ahaa kii guddiga doorashooyinka galmudug, midna uu ah hindiya sharciyeed ururada iyo xisbiyada dowladda galmudug uu yeelan doono. Si buuxda bay aqlabiyadii oo dhan u wada ogolaadeen, ciddii deena ma jirto, cid ka aamustina ma jirto. Xubnihii golaha wasiirada ee maanta ka soo qayb galay kulankaas, runtii markaan dib ugu noqdo, baahida ay galmudug u qabtay labadaa sharci oo midna ahaa sharciga guddiga doorashooyinka galmudug, midna ahaa sharciga hindisa sharciyeedkii ururada iyo axsaabta siyaasadeed ahaa, baahi weyn bay u qabtay. Sidaad la socotaanba, galmudug ma lahayn shuruucdaas hadda ka hor ma yeelanin. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay iyadoo kriteriyooyinka iyo qualificationka iyo mas-uuliyadda iyo xilalka muhiimka ah eegaysa ay soo xuli doonaan xubnaha kuxusan meesha uu gaaraya ilaa 11 xubnood oo guddiga doorashada ah. Kadibna waxaa la horkeeni doonaa golaha wasaarada. Golaha wasaaradu marka ansixiyaana waxaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanku markay dhameeyaanna madaxweynaha ayaa ansixi doona, markaana waxaa lagu soo socodaan doonaa faafinta rasmiga ah ayaa lagu soo saari doonaa. Sidoo kale isla sharciyadatan ama sharciga guddiga doorashooyinka aan hadda annagu ansixinay maanta, kadib marka wixii amendment lagu sameeyo ama la dhammaystiro waxyaabaha corruptioniska ah, waxaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka galmudug. Golaha baarlamaanka galmudugna marka isla ogolaadaan, isna wuxuu mari doonaa hanaanka ah in madaxweynaha dowladda galmudug saxiixo, kadibna lagu faafiyo faafinta rasmiga lagu soo saaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nimcan Muxuddiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.